رئيس الوزراء دولت فدرالك سومالية مداني حمسة عبد بره أيام أن تحرق كتشري أديق الدولست هودة سومالية أو هرمر لغسم يي لأن قارسي هير كوغس الرئيسة لغو قيمي أديقية هودة عالمك وزير كقاديد كي الدولست هودة فردوس عثمان عقال يماريا هيدا الدولست الرئيسة أحمد معالينا يا كورمي تدال كي لغسو قاري هير كمانتا ay ugu dubtay hay'adda maamusha hawada dalka Soomaaliya 22 milyan bay soo saartay hay'adan hawada dhili ah ee sanadkii waxaan rabnaa in aan laba jibaar ka dhigno sanadka soo socda hadii Ilaahay yiraahdo oo dakhligaas maanta ay hay'adan soo saarto uu laba jibaar noqdo ee ka badan hadii Ilaahay yiraahdo annagoo ma taqaana ka shaqeynayna qalabkii saxda ahaa inaan helno tababarkii loogu talagalay inaan helno ayaa ekeyo vice president oo isbiir jeedinayay wuxuu soo qaantay halbeeg ah eray ah haddii wadan wax rabo oo rabitaan uu ku jiro skills-kii ama in khibradii loo baahnaa dadkiisu ay leeyihiin wuu gaaraa tusaalena waxa idinku filan wadanka soomaaliya dhankiisa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya xamse cabdibare oo hadal ka jeediyay munaasabadda xadhigga jirka oo ka dhacday xarunta hay'adda dowlista rayidka soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda heerka maanta la gaarsiiyay u leeyahay horumarinta dalka Soomaaliya guud ahaan dib u habaynta casriga ee adeegga hawada Soomaaliya waa maalin muujinaysa Soomaaliya inay rajo aad wanaagsan inay leedahay maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A waxaan sameynaynaa inaan aadaano European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa waxaan filayaa si aad u xoog badan inaan u soo dhaqaaqnay runtii dadaal aad u fara badan ayaa muuqda waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo runtii shaqaalaha hay-adda iyo madaxdooda iyo in Allah intii ka qayb qaadatay in sidan loo boodo jambinka inta la sameeyo laga soo boodo from zero to A runtii waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqo waxaa qabateen aan caadi ahayn waxaa kale oo runtii wax aad u wanaagsanah in productionka intaa la'eg ama achievementigaas intaa la'eg in ay qabteen dad Soomaaliyeed gacan Soomaaliyeed iyo gacmo Soomaaliyeed iyo aqli Soomaaliyeed iyo farsamo Soomaaliyeed lagu qabto dadan gaar ah inoo sii leedahay runtii oo aad iyo aad u macaan marka waxaan ku faani karo si dhab ah runtii inaan dhahno halkaasaan maraynaa shaqaalaheennii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa arrintaas achievementskaas xaqiijiyay in la yiraahdo waxay ka dhigan tahay micno kale leedahay oo haddii la dhihi lahaa waa nalaga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunku waa iska socotaa mar walba kala maari maayo laakiin farsamo ahaan iyo liid ahaan dad Soomaaliyeeda iskale oo sameeyey waxa waaye micno gaar ah ayay noo sameeyeysaa ridwaan saliban carab ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed